waxaan jeclahay inaan maanta u bayaamiyo shacabiga reer Soomaaliland dhacdada maanta dhacday iyo dalkeenu maanta halku marayo. waxa weeye maanta arrintan dhacday arrin waxay noqotay si kadisa u dhacday. soo baxa badbaadada dimuqraadiya Soomaaliland iyo sharciga Soomaaliland muddo ayaanu ka soo shaqaynaynay, si fiican baanu soo qurxinay, aanu soo qorsheynay. waxa dhacday markaa in maanta qolo ka tirsan xisbiga wadani oo la wacyi gelinayay in booliisku uberification ku sameeyey, halkaasuu ka bilaabmay mudaharaad aan ugu talagal ahayn. dadka mudaharaadii ee ka carooday falka booliisku si nabadgelyo ah oo akhlaaq leh ayaan ugu talagalay ayay ku dhaqaameen. laakiin waxaa nasiib darro noqotay in booliis aan tababarneen oo haddoon ku jira badankoodu tababarka ay rasaas iyo gaas kala daaleen. waxaan jira dad xabad lala dhacay rasaas nool, xildhibaano la toogtay oo qaarkoodna la xiray, xildhibaan fowd si xun loo garaacay, xuseen oo dhaawacan, barkhad, cunfi ayaa ay nimanka askarti muujiyeen. waxaan jeclahay halkan inaan ugu sheegno baaq ugu yeerno dadka la xiray ee la jiidgelay uu ka mid yahay xogeyahagii warfaafinta Yuusuf Kayse Cabdilaahi. waxaan leenahay iyo inta kale xidhiba la soo daayo. waxaan ka aada ugu faraxsanahay in dadka ku tumanayay, dadka tooganayay in la hayo taswiirahoodii, lana tiigsan doono sharciga ayaa taasna waan ku abshirnaa. waxaan soo kareysan doonaa haddii Ilaahay ilaaho drones yaryar baan soo karisan doonaa oo kamaradda dusha ka qaada oo wix alaala wixii dhaqaaqaba haddii Ilaahay ilaaho inoo taswiiri doona oo lagula xisaabtami doono. waxaan leeyahay booliiska, waxaa dhacday hadda nin booliis ah ayaa nin ku dhuftay garabka ka dhuftay baa kii kale la socday yidhi carad mar daba ku celi. taas waxay keeni doontaa in booliiskaas kala baxo. marka la arko dad qaar u diliya qofka shaqsi ahaan iyo reer ahaan, taa iska jiraan leena. dadku waa dadkeeni, Soomaalida Soomaada ma kala laha, faamli weeye tabashada waa tabanayaan. booliisow caruurta yaree la soo diray ee xabada qoryaha loo soo dhiibay aynu ognahay mid kasta waxa uu ka soo jeedo iyo aabihii aan ognahay, kuwaasoo kala soo dhex raacay doona iyaguna xabada sita xakameeya maalin kuwa xakameeya maalin joojiya dadka aan diriiska lahayn ee xab qoryaha sita ciyaalka ah qiriqiirka ah qiriqiirka joojiya maalin. waxaan ka xumahay ninka taliya ku-xigeenka Khadar Langada la yidhaahdo ee inanta reer Soomaaliland laadka la dhacaya ee leh kurida. waxaan kuu sheegayaa Khadaro, booliis ahaanta waxa kuu heliya qabiilnimaad ku heliya inanta aad garaacaysa rag beela dhalatay reer bay kugu noqon doontaa. kuwa kale saasoo ku sameyn waxaan ognahay saas loo kashifay Khadar Langare ayaa u kashifi doonta. booliiska wuxuu ogtay wuxuu ka samaysan yahay ciidamadeedu beelay ka samaysan yahay. waxaan leenahay yaan booliisku iyo ciidamadu aan reer u kala bixin. markaad aragtid aw facaltataan idinkoo dadka mudaharaad iyo qaarkood oo isticmaalaya reer ahaan ku diliya, taas cawaaqib waxbay keeni doonta. shacabka reer Soomaaliland waxaan leenahay
qorshihii aan qorsheynay ee nili kii ka caawinayey maceeshada, kii ka caawinayey biyo la-aanta, kii ka caawinayey shidaal la-aanta, kii ka caawinayey layrka, kii ka caawinayey doorasho la-aanta, intaba mudaaharaadkeena badbaadada qaran dimuqraadiya Soomaaliland iyo sharcigeena distoorkeena waa inoo sabta sabtidu ahaa 8 gobolba waxaa leeyahay kas 6 gobolba waa laga dhigaya haddii la yiraahdo waa muujinina 8 degmee Hargeysana seenoo qorsheenay degmo kasta ayba ka soo baxa halkii lagu qorsheeyay waxa weeye halkeena hal ku dhigeen waxa weeye boorarkii waa haystaan nabadgelyada ilaaliya waxa la isku soo dhaxdari doonaa dad dooniyo fidmo iyo qalaas inay sameeyaan waxa sameyn doontaan group vigilance ah oo ilaaliya wixii rabshad sameynaya gacanta ku dhiga kadiga ayaa ilaashay doonaa waxa sameynaa isku soo baxa salmiga ee ballaaran marka ka cabaleenay maanta soddon sanadood ka bacdi inagoo adduunku ina ma jiiranayay ilaa markii dambe la doortay cigaal ilaahu naxariistay in maanta muqdishana laga dabaal degayo Hargeysana ay maanta dhaawac yaal yaalaan waxa weeye waa tacabka iyo maamulka iyo hoggaanka maxamed kaahin iyo muuse bixi maxamed kaahin iyo muuse bixi waa inuu ka hor joogsanaa inay dalka 94 ku celiyaan halkan ka soo saarnaa waad ogeydeen halku ciyaal ka soo saaray waa ogaadeen halku riyaal ka soo saaray waa ogeydeen halka siiray soo gaarsay waa ogeydeen inta tala kuma leeyahay maanta tala u qabtay Muuse wuxuu doonayaa inuu sharciga iska dhiga meel ay ku heshiinay wuxuu doonayaa inuu gudi dawaan geliyeen uu leeyahay sameysto inuu sameysho commission gaar u leeyahay inuu xeerkii aynu lahayn ee xeer 14 intu tuulo iyo xeer 91 ee sheegaya doorashada Soomaaliland in toos loo dooran karo baarlamaanka iyo deegaanka iyo madaxweynaha inuu wax ku siiraa oo toos loo soo saaro oo baarlamaanka marsada sharci isagu leeyahay oo marsada taas aqbali bayno Soomaaliland qabali mayso adna ku socon mayse dalku ma khalaasi gelinaysa waxaan soconayn inaad ku naalooto hawadaad ku hagto ka jawaabale waxaan sheegayna dadka Soomaaliland ee arkaya ficil xumada iyo dictatornimada aan cilmi ku dhisneen oo Muuse iyo Kaahin wadaan ku daawanaya dan gaar aawad ugu daawanaya ee habarsha ugu daawanaya haddayn maanta ka hortago weyn ku celinaya haddayn maanta ka heli karo weyn Soomaaliland meel fog baan ka doonaa marka waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland inagoo danteena sheegina dareenkeena sheegina si edeb leh halaw soo baxo oo mag weyn oo loo kala harin aan loo kala harin waxa la maaha bal waxa la wadaa Soomaaliland loo dhabo khatar ku yahay ucud iyo wadani kuma waxa khatar waa khatar dalkeenii soo wajahatay waa fidmo ayn u baahneen oo la abuuriyo fidmo hurda lama aho ay abuuriya marka waxaan leenahay banaan bax distoor baan siiyey distoorkeena ayuu ku qoray loo fuutayey waa keena ku dhaqmi jirnay waa keena anaga kulmiye ku mudahara jirnay waa kii in wadiiba inoo qornaa kaasaan ilaalinaa nabadana anaga ilaalinaa ya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto
sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri karta goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.